مرلبات كسودو هذا اللايف قالنا هذا سؤال مرلبات إن كعلنا رمنا وحواي دقالكي محمد سياد بر كسو سوماليلاند وقاس كان سنوغناي SNM ومركز مقع SNM وبناي قبيل كإساق ودقنو إلهي درول كاسي وحلا غيرنا ماهن ومركز دقالكاس دولدي سياد بري وكوصل إسناي إساق قرى للا دقالمين عيسى للا من دقالمين قضب برسل للا من دقالمين طلمانت للا من دقالمين ورسنجل للا من دقالمين تتكلم الرادينا يللينا دولد مركز لين إساق بسيان مركز سعاشة وحي تايم waxaanu aragnay diyaarado ay ku sawrantahay calankii buluuga ah ee Soomaaliya oo cunug yar oo Hargeysa ama Isaaqa ama ciyaal malxamad digto lagu garaacayo bam dugsi oo ku jira waxaanu aragnay cusbitaaladii naaga dhalay iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa dhindhala iyo kuwa lugala iyo kuwa mataqaana qalbiga la oo cusal ku jiro oo bam lagu garaacayo waxaanu aragnay taangi la dhacaya calankii Soomaaliya buluuga ah oo Caydiid baa hore uga warramay iyo Cabdullaahi Maajoor iyo General Galaal calan oo ku sawran tahay buluuga calankii Soomaaliya shanta xidig ee taangi xabadda saas ugu reeshanaya Hargeysa waxaanu aragnay askari niman indhaala oo Isaaqa tusaale ahaan haddaan isiiyo niman Isaaqa xamar laga aruurshay xeebta liida la geeyey إساق بس الرادينا يا مركز ساسال لو استر صاحب صار وفر بابا وحكى الله نينك اللي عن شعور عنو ما ندلينه واحد لي نينك اللي مصلح محمد سياد بره ده ومركز ده سرنا عيب يوم تغانا إساقني باللولينا الصومالي ظهرنا سمش شكت ونقولنا من داس مركز سؤال شاوعي تاعي diyaaradii calanka buluuga ku soo royo haddii aan ugu hargeysaan macnaha shalay ka imidan soo arkay ma iibaan keesaa laakiin waa ay arcadeeyaan ay oo nin faqshinayaan ay laakiin runtaan ka hadlaya waa deegaanada Soomaaliland xaqana waa degaa oo General Caydiid iyo General Nuur Allah u naxariistay iyo Cabdullaahi Maajoor ka hadleen oo nimankii xorriyadooda Ingiriis ka qaatay Somali Protectorate Somaliland xamar yimid Soomaalnimada raadinaya Soomaaliya hal raad shiro ayagu in shid gariyo hawshan soo bilaabay ninka qabiilooyinka degan anigu Soomaaliland kamid oo degan Soomaaliland lama dagaalamayn Isaaq bis la dagaalamay fiidogana shargareeya waan Hargeysa la geeyo su'aashan waxay ku socotaa dadka Isaaq la yiraahdo anigu I'm from Somaliland laakiin waxaan ahay Somaliland waa nation dad badan qabiilooyin badan degan at that time dawladda Maxamed Saad dadka ay taariikh digreynaysi Isaaq bay ahaayeen dad baa Isaaqnimo loo leeyahay waa noogna wax xaq la qarsoodiye maahan ninka marka qofka Isaaqa oo maanta Hargeysa degan ee calankii uu taangiga ku soo buluuga ahay oo aniga in adeerkay Axmed Xasan diyaaraddu calanka buluuga ku soo raayo mataqaana la yir ku garaac dabada aad ka kac Morgan yir garaacay shacabka iyo Golchino iyo mataqaana idaacada iyo mataqaana garaac Axmed Xasan ويرد دارد جبوت ودوري وهبكنا يرمى ضميرك يجمع وقانا نقرعه ناكتم قفك مركز دتكيس أو ياشيس أبياشيس أدرياشيس أدياشيس أبرياريس سيدا ديارداس عالنك بلوغا كسر اللي أقول لهي وأسكري عالنك بلوغا وقول لك أنا حبطك يا قربك ومحمد سوسي اللي أقول لهي جانا سيدك اللي أقول سمي سيربتا إنه ما أنتو يري هذا عالنك بلوغا أنا واحد شعالهي نكي أبرقي روحي لما يتو يري calankii Hitler oo markuu naasi flag baa la yiraahdaa oo yuuda ku leeyahay shargareey fiidowgan wariyaaray nimankii wixii saxan ka hadlay anu iyo wixii kale cadaaladda aaminsan ama mataqaan equality calankii Hitler markuu yuuda oo jumper gaaska ku furayay oo ugu dhaganay meelaha jumper gaas ku furayay ama naasi flagi oo hadda maanta Israa'iil hadii la geeyo what will happen ma dhacaya والدليل أورتا لا يجرى نيكي الواركو so same situation أرنتي أرجيسا كده عدو سياد برا يجان يا مورغان ماذا رأي سمايين أو إساق سرنا عيب كل ولد دجال لما هي أو ما قاعد يسأل للينا هي
habar baa la dilaayay gabar baa la dilaayay inan baa la dilaayay inan baa la dilaayay mid uraa la dilaayay mid dashaa la dilaayay mid dhalaa la dilaayay mid lugaha la dilaayay mid qalbiga la dilaayay kill because they are sad arrinkii ahay shargaraya videoga shargaraya hargeysa la geeyay videogan ama meel kasta dadka cadaaladda aaminsan inaad isaaq noqotid oo baa laakiin cadaaladda ka hadal speak for the justice dadkii marka saa loogu laayay askariga calanka Soomaaliya xabadka ugu dhaganay taangiga calanka Soomaaliya buluuga ku dhaganay diyaaradda hargeysa suran ma taqaanaa oo meesha bankiga ajirta seeshiga hore oo suraadeer oo calanka buluuga ku sawran yahay inanka ma taqaanaa awowgiis aabiis adeerkiis in adeertiis hooyadiis eedadiis walaashiis walaalkii lagu dilay calanka buluuga nimankii xiray qalabkii jibkii iyo taangiga diyaaradda ku sawray said I don't know hadday isaaq rabaan ay kasoo jawaabaan dadka isaaq leh ku socota arrintaani anaga Soomaaliland waana laakiin anagana lama dilin because we are not isaaq manin markaana la dili mayn magarat dadka single out lagu sameeyay single out target ka ahay target ku isaaq bay ahaayeen dawlad target good example waxaan ku siinaa meel fogaadin tii xamar xalana xeebtiisa ka dhacday 40 noo isaaq la soo rishay saxaabad loogu furo the reason hal nima ka badbaado nin kale meedo ku dul hoostiisa markaas inay ugu xidhan marka tagan ay badda ku carreeyo halkaas ku dabaasho halka ka baxay xalane waa runtan aan ka hadalno waay laakiin waxa la rabaa ninka victimka asagoo inuu soo hadlaal rabaa haddaan Soomaalida ku hadlo weyse nin Soomaaliya madax ka noqdo yiraahdo meeshan Hargeysa genocide baa ka dhacay ma jiro الله ونعرسه محمد نور جلال باين هرشيمو وبحشي كان سيدك عيدين وكالي عبد الله ما جروا كالي ما كان برجع كالي لكن حسن الشريف إنه مادان ده this is genocide دولة الصومالية must acknowledge إن هرجيسة genocide كده عدين مركز الله الله يا لكن مركز درادو هذا إسرائيل تكتور هذا genocide ما دعين هولوكوست ما دعين هولوكوست denial بلا شريال بيلا هذا هو الحرية هو الصاغة بنيا ninka marka dadkiisa saa loogu galay oo Hargeysa joogo oo stupidka laga dhaca mid kale ciida galaa mid kale whatever garxajsaad ugu yeertay whatever u soo xiranayo taadar dadku ayaga laga rabaa inay emotion dareenkooda iyo meesha taagan yihiin iyo wixii ku dhacay ka hadlaan isnada bawda Musa Bixmaan isnada bawda Ucudmaani Faysal Carwaraabe isnada bawda wadani maahan cadaalad baan ka hadlaa genocide kan ka hadlaynaa marka cadaaladu ka hadla cadaaladu kala riyo magac midna ma laha ninka saaqoon cadaaladu hadla waa qofka cadaalad aaminsan laakiin hadii aad tiraahdo Hargeysa waxba kama dhicin waxa ka dhacay jira aysan aniga dad waxay guraan aysan ayaga terrorist ay soo duulay nimankii shalay Hargeysa ku leeyahay hadii markay saaqi ogol yihiin basaas la yiraahdo inay hadlayn hada rawiyo kuma difaaci karo habar gidan maalis kuma difaaci bayso difaac hadal qalabta waxa min duriyad marka wuxuu ugu yiri qortan laga jaray idinka calanka soo xirta maanta Hargeysa la dhaciyay qortan laga jabto criminal qortan laga jaray kabacdi meedkiis maxkamada soo saaray the reason wuxuu ninkaas dad calanka soo xirto yiri waxa ay garanaysaa genocide Hargeysa genocide-ki iyo haraagi ama ninkan garanay af Soomaaliya waxa lagu yiraahdaa xasuuqi weynaayo mass killing baa la yiraahdaa 22 qof iyo maan boqol qof maan kumanal baan ka hadlaynaa markaan ku leenahay genocide thousands in qorta laga gooyay heedan dan jirkiisa maxkamada soo saaro marka isaaq waa inay hadlaan dadkii marka victimiska ah habarta adna baan ka hadlo waxa la runta sheegay ka hadlo inta kale wadani wadani ucud Musa Samee isnada bod Musa isnada bod dad is not forget about number Bubai said it's not about that war victimiski dadkii la laayaan ka hadlayna oo thousand ay oo si cusurnimada ay sanaayibka loo laayay taas fi arintan qusaysa markii su'aasha waxay tahay ninkii habargidir wuxuu yiri oo hadlaaya dadka victimka ee Soomaaliland calanka Soomaaliland oo lagu dilo yiri askarigii xiray calanka buluuga oo xama Soomaaliya ee dadkii isaga lagu laayay askarigii xiray oo waxaan marqaati kana ninkii wada abgaalo diyaardan ku garaacay Hargeysa la keenay ayaa lagu sharfay oo dadka ay joogaan taangiga calanka buluuga ku dhaganay iyo diyaaradii iyo askariga uniformka xiray calanka buluuga watay iyo mataqaana jeepkii calanka buluuga ku dhaganay iyo altalerigi iyo wixii iyo hubkii calanka buluuga Soomaaliya fila ku dhaganay
qofkii lagu dilo dadkiisa lagu baabaashi calankaa ma jeclaan karaa? How can he be loved? Was symbolic of the genocide oo adiga lagugu dilay. marka waxa soo raalaada interruption baan soo kala dhagalay. marka calankii lagugu dilay isaaq lagu baabaashay oo isaaq qura lagu raadinayay aan waxa kale ama dhul maanta ama godobuursay ama ciise ama faqashini ama dadka daami dhaadin oo deegaanka Soomaaliland oo ninka aan la rabin baadiyaha dadka loo tayaa taadu isaaq ma taa gaariga saar حقي حبدا بف يا تادو عنقا يا واي ساق حبدا كودفو يا واي ننتان واي ساق حبدا كودفو مريب قري يا واي عضقاني واي ساق بف حبدا كودفو يا واي كر واي ساق بف حبدا كودفو لوغو سميي marka calankii kaas dadkii xiray Somaliland maxay ka tiri ma sidoo ninkii abarkii sheegay oo comparison isku cabraya oo yiri waxay la mid tahay calanka buluuga dadka loo geeyo maanta waxay la mid tahay calankii Hitler oo Israel maanta la geeyo ee maxaa dhici lahay su'aashaas waa su'aasha saqolada wadiiriya waa you must respond si stronger ugu jawaabtiin waay magarat dad baa waxay dhaheen buubaaya lacag farmaajo ka soo qaatayo ciyaal garxajso lacag soo wuxuu yiri xirta calankan oo magaalada Hargeysa ku dhaxmar I don't know could be laakiin uma caday karno laakiin whoever behind it haddii aad aaminsantiin dadka genocide-ka la sameeyay oo dhacay oo cunsurnimo iyo discrimination lagu dilay kuwana nool waa inay hadashin you must speak for them halla niman isaga xamar jooga dhahaya dawladda maxamed saabare waxa kamida ninka abar jeclo dubal yiraahdo maad guulida kamida afiican tahay maal hore dubada qodbana wuxuu yiri dawladda hore waxa naga dibiyo yiri wadamo sheegay niman Soomaaliyo jabada soo adeegsaday waa nin abar jeclaa hadu bari waxa lagu leeyahay Hargeysa imaanayo dee lolo ma hadli karo abar jeclo maxamed kaana adeerkiisa hal cafiyo that's so stupid nimanka marka xamar jooga ee ay ruusaga sheeganaya ma isaga edna garana waxa ma dhicin farmaajo hawshan wadahaya principle adag waa in Soomaaliland ka soo saarto sharcigan especially sida yuudo u sameysay Holocaust denial videogan shargareeya oo sharci looga dhigay ninka dubal leeraada abar jecelo waa in la qabto hadii tomorrow ila dee cafis soo qortay oo dee xagan u booy maanay hal cafiyo waa very useless waa denial Hargeysa wuxuu wax lagu sameeyay ma jiray jabada tuugaa soo duuray oo dadka baabaashi dubada afkiisa ka yimid farmaajo wallahi ما تقول الدائرة وانا دولة حاجسنا وحمد عند دولة تورنا لك الدمية مدانا لك الدمية وي تدادو قلاتين هذيك مركز انت الله مركز رانو كذي مدفاع كان وانو دال اساخ الله دفاع هذا اللي بعد كرنا وايز دفاع ده الله وانا الشرعات كسم يسين that denial of Hargeysa genocide يكوي كومت قرية يكوي لا اساس قرية يعني كي سمي واس كومت you have to establish the law that to prosecute those who deny this genocide take place in an indiscriminatory, systemically, would target a specific tribe of, at that time called Great Somalia, specific tribe of Sahalogu Talagala. In Lugumatana, to exterminate, you know what I mean, to exterminate. Hargeysa bravo على dadka la dejinaya ma wala habaysaa ma degan marka we know what happened ina kan waa nool yahay Faisal waa nool yahay Muuse waa nool yahay they know what happened si wax u dhawaageen ayaga la rabaa inay shaqo sameeyaan ka hadlaan ninkii qofkii dambigaan gala kan uu face gareynaya aba toogasho or life maxkamad my friend please dadka qosayso waxa waa saa Soomaalida kale maybe I don't know how they deeply concerning this issue. Share Gareya, and make sure inaad subscribe channelka uu ka imaanaya sources kan waxaan ka soo xignaa nin habar gidro la yiraahdo Take ama afar xasil loo baxshay ayaa ka hadlay maanta oo commentigan sameeyay comparison ka ay leedahay calanka buluuga la geeyay Hargeysa it's similar same situation at denial of Holocaust calanka Hitler la geeyay mataqaana Israel. Okay, you guys, so wake up, my friend, wake up. Share Gareya,
respond commentina soo sameeya. Give me your comment in this mataqaana video. Also hala gaarsiiya Faisal Cali Waraabiye ina kaayni iyo Cabdiraan Ciro iyo mataqaana iyo Musubi videogan ya shacabka Soomaaliyeed meel sii joogeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. alla soo dhawaado wixii dhintan Ilaahay u naxariisto kuwii xaqda raaya janiska sameeyay Ilaahay mataqaana hala xisaabtamo de wada dad islaan masaakiin oo defense lesson wax istifaaca ninkii laayay naari ciqaabo kullee mutaysta xaq Ilaahay laakiin waxa nasiib daraa in victimkii maanta loo hadlayno mataqaana dadkii noolay indhaha istiraayani qabiil isugu dhageeyeen iyo kana garxajis iyo kana saas iyo kana sigaas looma baahna. It's very useless. magarat rights ka victims ka wala difaaco. The rights of the victims waa in a bill waan la baas gareeyo rights of the victims denial of the Hargeysa genocide and those who associate admire ama mataqaana promote the symbolic of the perpetrators of the crime, the genocide of Hargeysa, perpetrators of genocide Hargeysa. If you wear that sign and support, you know, the cause of the perpetrators who commit this genocide, that person must be prosecuted, prosecution in to max.